guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada gebi ahaanba waxay maamulka gobolka Togdheer joojiyeen deegaameysiga cusub haddaba deegaanka aroori ee daaraha Ilmashiikh oo ah deegaan fac weyn oo daaraha Ilmashiikh ay muddo qarniya ay deganayeen ayaa waxa laga bilaabay deegaameysi cusub iyadoo dhowr jeer ay cabasho kala duwan ka soo yeedhay deegaanka aroori iyo deegaameysiga cusub ee laga bilaabay ayaan ilaa iyo hadda aanay maamulka gobolka Togdheer waxba ka qabanin qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka aroori ee daaraha Ilmashiikh ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasta oo arrinta wax ka qaban karta in si degdeg wax looga qabto muddooyinkii u dambeeyay waxa deegaanka aroori isku hor fadhiyay laba ciidan beelad oo ilaa iyo hadda aanay jirin waxay ka qabatay xukuumadda Soomaaliland odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ka hadlayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan Togdheer gaar ahaan Ilmashiikh meeshay deegaanka ku ahaayeen ee magaalada ahayd ilaa muddo gaadhaysa 150 sannadood ay yaaleen waxa ku soo duulay oo ku soo guuray niman deegaankoodiina wata hubkoodiina sita waxa dhibta nabadgelyo darrada ay ka taagan tahay muddo imika bil gaadhaysa mas'uuliyiinta nabadgelyada gobolka Burco marka laga reebo taliyaha qaybta ee imika muddada dhaweyd la keenay hawlgalkiisana ay shalayto ay ugu horeysay intii taalkiisa ahayd si fiican ayuu u gutay waajibaadkiisa isagoon wax fulina samaynin ciidamadiina ay sidii soo hor fadhiyaan nabadgelyada waxa gacanta ku hayay odayaal dhaqameedka halkan jooga ee deegaankan Ilmashiikh oo qura ayaa dhinac iyo nabadgelyada gacanta ku hayay ciidankaasuna bisha sidaas uu soo hor fadhiyay laba jeer buu dagaal dhacay bara saabka iyo maayarka iyo mas'uuliyiinta nabadgelyada oo dhan way yimaadeen haddii baydankeeda leeyay ciidankaasu isagoo dagaal subaxa ka dhacay intay u yimaadeen bay ka noqdeen subaxii labaad oo haddana ka dhacay bay ku soo noqdeen haddana sidii bay kaga tageen inta annaga waxa noo dheero gaara nin walba waxa la yimidida dhufantaa gurigiisa taala xoghayaha fulinta degmada oo ciidankayagii na kullidiya oo geedkay tagaanba ugu imanaya isagoo adeegsanaya oo oranaya aniga ayuunba hadli kara awood leh cid kala juuq ma oran karto Ilmashiikhna ana metela Ciise Muusena ana metela waa go'aankii 12aad ee uu nagu fuliyo kan aanu u tirinayna isaga iyo mas'uuliyiinta nabadgelyada ee gobolka Haru joogtay iyagoo iska kaashaday arrinka deegaankii aanu naalay haddaanu nahay beesha dadka lagu soo raraya ee daaqeenka lagu baabiinaya waa cid beelaha gobolka degan kamida wixii fulaan anagu bay nagu fulaan meesha la degaana halkan laawba la degaan dhulka kale lama digo maanta waxaanu dawladda sare u sheegaynaa nabadgelyada xumada halka ka jirta in dawladda sare si dhaqsale u soo gaadho oo wax uga qabato si cadaalad uga qabato wixii haru qaldamayna ay saxdo waxa maanta taagana si cadaalad waafaqsan ay wax uga qabato annaguna waxaanu ka ballan qaadaynaa haddaanu odayaasha nahay mas'uuliyiinta gobolka marka taliyaha qaybta laga reebo mooyaan inta kale waxba ku halaysan mayno sugina mayno inta soo beenood bay noo sheegeen waanu kala ilbaxna dawladda saraanu sugaynaa ciidanka halka jooga markii horena annaga nabadgelyada gacanta ku haynay imikana waxaanu ku simeynaa dawladda sare wassalaamu calaykum bismillaahir rahmaanir rahiim haddaanu nahay odayaasha deegaankan Ilmashiikh Cismaanu sida odagaa horaba sheegay waxaan u sheegayaa inay halkan ka jirto nabadgelyo xumo oo ay keentay cid daadegaysa daaqeenka iyo deegaamada annagu aanu sheeganayno halkaa waa halkii ayna laga baabiiyey annaga mooskii aanu marinay ee ay naga baabiisay wasaaradda deegaanka oo aanu u tirinayno in ay tahay cidda iminka meesha la dejiyey inay isku cid yihiin
waxaanu leenahay hadday cadaalad jirto oo islaamnimo jirto oo mas'uulnimo jirto sidaanu sheegana weeye anana raalli kama nihin umana ogolin meeshii annagana laga qaaday ee layidhi waa danguud iyo daaqeen in cid kale ay degto oo la siiyo intaa waxaa ii raacday cidda tidhi waxbaanu dhammaynay oo ay tahay xogayaa cismaan maxamed sheekh oo aniga aanu nahay ilmaadeer haddii uu idanaynayo aniga iyo guriga aanu leenahay odaynimona uu sheeganayo waa inuu odaynimona wax kamuu dhammayn dawladnimona wax kamuu dhammayn maanta waa ka hadda ciidanku taagan ayaguna halka bay taagayin geedkan waxaan leeyahay aan u sheegayaa goob mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ee nabadgelyada noogu yimi goobtii ay xabadu ka dhacday eena yiri 2 maalmood baan wax kaga qabanaynaa inaanu hadda ka taaganay 18 maalmood kadib wada saabtii la yiri 2 maalmood isuga waxana aanu qaban 18 maalmoodna sidii nagaga maqan yahay waxaanu halkaa u sheegaynaa mas'uuliyiinta gobolka Togdheer ee nabadgelyada sheeganaysa inaanay waxba qabanayn kaalintii dawladana ka dhex baxday nabadgelyada inuu anagoo reer miyiga oo xoolo dhaqataa oo la baabiinayno nabadgelyada gacanta ku hayno tan iyo 26 maalmood weey aanu anagu gacanta ku hayno waxaanu leenahay aan u sheegaynaa dumna ugu haymayna de hadana la soo gaaray waxaan u sheegaynaa laakiin aanu gaarsiinaynaa dacwadeeda dawladda dhexe iyo tasarba dawladda dhammaanba madaxweynaha wasiirada dawladda sare baada saxaafadda dhammaanba wixii salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa imaqlaaya halkan waxaan iminka taaganahay waa tan oo daartiin mashiikh horteedaanu taaganahay halkan qayla la maqlaayay muddo ka dhacaysay waxay noo jirtaa in kiiloomitir ka yar qayladani waa tamaanta taaganuune iminka muddo dheerba way taagnayd tii xigtay 5 bilood ka soo dambeeyay marka laga soo bilaabo jaamacadda guriya samo taa ay qaylada tan ku xigtay ahayde cabdi xisiga meesha ismaaciil xuseen bali weyd xirsi boqorre intaas oo ay wado mas'uuliyiinta gobolka iyo beelka isku dhani waxa weeyaan maanta muddada iminka 5 bilood taa laga joogo waxa ka dhacday lama arag iyo lama maqal waxa ay lama aragtii lama maqasho tahay calaamad baa taalay moosas bay lahayd waa la baabiyay cidii lahaydna ciqaab aad u kulul baa la mariyay cidii lahayd calaamadda ciqaab aad u kulul baa la mariyay bilay xidhnaayeen waxa laaliyo wax lagu lahaana ma aani jirin ka soo waadadii waxa la dejiyay beel laga soo ruray xadka meel ka shaysa ugu yaraan ilaa 7 kilomitir shacabkii meesha hoolaa markii uu kacay dawladda gobolka ka mas'uulka bada saabka iyo goob saalka maayarka xoghayaha shanta nabadgelyada dhammaanteedba way yimaadeen markay yimaadeen ummadda waxay maqashiyeen islaamka ayda meesha iskugu timi inaan wax ka qaban doono waxa laaliyo wax laga qabtayna ma jirin dawladdii dhexena halkii aan ruslayn waabay degaysaa way eegaysaa wadda bari baa la mariyay waxba baan ka jirin hawd baa laga soo wareejiyay ka soo waadadii intaasi markay dhacday dhawaaq baa dhacay waxa la yiri labada magaalo tuulada iyo laba kala laasixi saddexdiiba xilliga midnaba aqoonsi male magaaladii hay'adaha ugu waaweyn ba hay'adaha ugu waaweyn ayaa yimaada oo ku duuba kama in sawirada ka qaado dadka oo ku siiya mashaariicda kuwii dhul qodaalka ahaa ka shaqeeya inta hay'ad kala duwan ay u tahay way timaadaa halka aan ka idhin lama arag iyo lama maqal halkaas way magaalo aan aqoonsi lahayn oo ay hay'adi timaado anagu ilaa cadna kama dhigaysan laakiin kuma nan tan markaan soo bayro halkan
halkaa horta waxaan dowladda uga cadaynayaa inaanay waxa la maqlay habar yoonis iyo habar walba sor fadhiye inaanan habar yoonis ficil baa naga dhaxeeya aanan sayn colaadii marka naga dhaxaysa ficil baa naga dhaxeeyay colaad guuna oo hore aan jirin laakiin mas'uuliyiinta gobolkaasi ay dhigan iyo cid la shaqaysa laga reebo taliyaha qaybta ee cusub ee imika la soo bedelay ee labada maalmood shaqaynayay halkaa markay caynkaa tahay amnigeedii horeba kuwii igu horreeyay baa u sheegay markay yimaadeen waxay yidhaahdeen waanu idinku soo noqonaynaa wuxuun bay noqotay in loo kala tegey dadkaa hubkista oo ay isdileen oo aa maqasheen laba maalmood baa halkaa dagaal ka dhacay ilaahay cid waxba kuma yeelin intii dambena waxa gacanta ku qabatay oo aanu xilligaa ku hor joognaa odayaashii qaybta habarwal ee dhibka qabay ee guryahoodii la digay ee dumarkoodii loo hanjabay cuqaal waxaa noo timin laba caaqil halkii aan waraysi iyo wax kale ka eegayna ciidaabay noo taabtayna waxay idhahdeen war tanaabaanu leenay tanaabaanu leenay yidhahdeen cidna waxba ka weydiin mayno annagu dee waxaanu u naqaanay markaanu nahay inay tahay cuqaashu inay nabadka taliyayaasha tahay baan u naqaanay halkaana waxaan ka caddeeyey cuqaasha halkaa wadaa waxa ilaalisay daayo waaba dadka saa u hadlayay iminkana waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa dowladda sare halkaa nabaddaa inay nagu soo gaadho haddii kale nabaddu cid lamay dhalan oo annaga nalamay dhalan oo intaasoo deegaan aanu tirinay oonu saxaafadda u sheegnay aanu saxaafadda ka leenahay horena loo ogaa intaaba nabad baan ku talin maanta ka talin mayno nalagumana halleeyo wixii ka dhacana ka dhacaya halkan dhibaataa ka dhacday dhibaatadaa ka dhacday cid baa iska leh cid baa iska leh maanta samirka wuu ka dhammaaday dubu samri mayno waxaan idiin sheegaynaa gobolkan burco dee malaa tuugtaa dawladdu u soo dirtaa uma soo dirta dadka caadiga daalimiinta dee cidunbay ku taagantay cidunbay culayska saaraysa waxaanu idiin sheegaynaa nimankaana hana naga soo gaadho nabadgelyo dambe la nagu hallaynayaana ma jirto assalaamu calaykum